qaybdiid inaan idin siidayno ha abd qaybdiid inaan darajadu raba hal ahaano haye inkii dastuur kale oo lagu midaysay daabaca dalka darajadu raba hal ahaano xilku raba hal hayo waxa ka yimaada asaga mas'uuliyadda cidii waxa samaysay la qaadaysa arinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la arinayo ee la rabo in la ansixiyo ما وطو دريقي ساعها او سوالي شري كوشي سي وابال مرتيه وحمرك اللو باهن يهي انك انا كدر ما كدر ما نبار ما انكي فدرالك سمالي يدو او هل كان فرديو ما انتي تستور كان ساحيو يعني انا كدر ما هن وحان هشيس كو كواهن ادان كلاح انو oo aan loo dhameyn ayadoo loo dhameyn hadda ka leexanno waxa aan dhigno ma shaqeynayaan meesha aan joognay ka sii xun waa hoosan ka sii aadaynaa waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasiya la bedelayo waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray waxaa qodobkaas annaga waa tuurnay qodobka waa tuurnay yaa siyaaxaqa midduu ku tuurayo xaggee ka keenayn laleeyahay guddiga tuuray oo ra'yi kala keensanaya marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasi ku midaysan yahay dalku hadda ninkii dastuurka oo aan ugu midaysnayn daabaca dalka darajadu raba hal ahaado xilku raba ha u hayo waxa ka yimaada asagaa mas-uuliyadda cidii waxaa samaysay la qaadaysa waxaan marka anigu kusoo gaabinayaa markaan akhriyo kanna waa tuuray kanna waa bedelay kanna waa bixiy ay tahay haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyo kale baa loo dirahayaa waxaan waa la bedelayaa wixii laga heshiiyaana la bedelayaa wax walba la bedeli maayo internet balaas waayaay dib u noqo nasta digtoonow dig dabci gadaal u noqo jaamacadda SMC maalma ka hor maxaan kuu sheegay mustaqbilka laba sano kadib hebel gidir wadda ma haysato waa in ay weji samaysataa hadda garow waa loo socdaa halkii loo badnaa iyo mainland waa kuu sheegaa aniga way farmaajo sida uu u hadlay ma u hadlay cabdiqaybdiib mise uma hadlin dhaban cad oo xasan sheekh u dhowaa sida uu u hadlay farmaajo ma u hadlay mise uma hadlin sheega dee war hadha ma tahay mise maahan maxaa ka keenay ma taqaanaa kasaase garadaase anaa kuu sheegaayo farmaajo ma yiri haddii madaxweynaha uu noo qabsoomi waayey baarlamanka uu noo qabsoomi waayey guddoomiyaha uu noo qabsoomi waayey haddii wax loo dhan yahay la waayo dalka jabtar sabanoo ku jiraa garbaduubaa naloo qabanayaa dhammaanteen ma yiri mise ma dhihin garbaduubka marka laysu qabanayo dadku sooma sinaanayaan soomaali maa la kala jecel yahay bal warqadaa u qoran ameerikaanka warqadda u qoran waa maxay 1900 hee 93-dii may dadka maraykankan dhulka ku jiijiidnay yaa ku faantamay maxaa ma iloobay maraykan adigu daqan maa tahay adiga ma hurdaysaa mayga wuxuu dhahaa sici macnihii masage dhaay oo la tumay daaqay ushiisi waa laba gacmood bay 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 soomaaliduna hal miday ku fiican tahay inay isjaajuusto
oo shisheeyaha farenjiga ay soo jaajusto qodobkaas ma iga haysa maxaa kala to keenaya waxa kala to keenaya farmaajo ma dhinno nin walba tuuladiisu aadaya hadda tuulada aadayaan marka tuulada aadan ingiriis may soo aadayaan hadii la kala tago ma afgooya la joogaya ma cambi ma babayi ma mooski maya hadda federaal aan nahay ورد معنيه دولت بانو نهاي ما أركيس بل على إسكو صعدو هل إسلاح هو ما فدرال كان إنك صوني ولا تولدي سيتاي لكن وعلى إسكو هاي أدلك صمان ولا تشتا ولا كل ما ميوسي على وضع عيارة حفلة ذا ولا وقف صلاة فنانين على إسكو سو كريستا بعدين بقى لود الحيس تجا لو سمر يبقى لود الحيس تجا معنيه هرجيس بنتلان حمر وين ما نيس أبو أبو كان حمر أنا أبو يا سيدي ما أركيس زئير أكله gaddigan wixii jira haday yaani haday janna xagga u jirto gaddigan wixii jira ma aadayaan gaddigaas wixii jirana jannada haday inta ka soo jirto oo lagu soo amro jannadiina waa taasi gala ma soo aadi karaan waa la kala miir maaya salaan iyo kala fayay abdalla abdiina ha ii sheegaysa aniga warka ma ku dhacay mise kuma dhicin hal la soo raadiyo qarniyad dambe hadii la nool yahay ilmaha aan dhalnay kuway sii dhale allahna gaarsiiyo ama saasaan ku dhumayna weeye macnuhu ah qodobkaas waa iga haysaa taasaa keentay habar gidir marka wadadeeda wadada ay haysa waad aragtaa siraad al mustaqiim no more abgaala soo dhawaada bartaasay taagantay now hadda aan kula hadlay now jabka xasan sheekh maxamuud oo qarsoon aan kuu sheegaa marka ma oga dadka ilaan jab uu dambeeyey jabuu dambeeyey war ma haysidee xasantan lagu dhigay haddaad ogtihiin caawa ama maantay yaa waa yaabi lahaydeen idaacadna ma imaan karo waxna ma sheegi karo dhibaataa ku dhacday horta xasan sheekh maxamuud beesha caalamka lacag u weydiistay wuxuu yidhi dagaalkii wejigii koowaad aan ku jiraa lacag hala isiiyo imaaraadka 10,000 ee askari ay soo tababareen jaf beesadii way goosteen la ima heli karo walaalay la ima heli karo la ima heli karo walaalay la ima heli kare aniga qaali aan ahay ko imaaraad 10,000 lacagta maga goostay abu dujana iyo khalid bin waliid iyo oo kuwii imaamadaha loo geliyay iyo diracyada askartii soomaaliyeed oo diracyo loo geliyay ka war yab wallahi soomaalidu beesa way jeceshahay meeshii qandaraas gala diracyay gashanayaan gogorday gashanayaan shakamay gashanayaan andhasaabka xabadka cusleeya waxay daynayaan male haddii macnii naago qandaraas usoo baxa soomaaliyeed iyagaaba nimankaaba naagaa nahayda naagaanba nahayba greesay soo xiranayaan si ay lacag u helaan ilaahooda lacagay ka dhigteen problemkaasaa jira ilaahu naga bixi aamiin waayahay ducadu way dhammaystiran tahay adduunka marka maxay ku dhaheen marka xasan oo shaqaan kuu dirnay xasan tan ku dhacdaan kuu sheegaa shaqada aan kuu dirnay maxay tahay sow kuma dhihin ma arkayse sow adiguna ma dhihin markii hore argagixisaan la dagaalamaya haa argagixisada militarily iyo financially dhaqaale iyo ma arkayse military ahaan iyo fikerba waan ula dagaalamaa ma dhahday haa okay iyo weliba fekerka fekerka waa tii culimo dibadda la isugu keenay oo damaljadiid ah waad ogtihiin xamar lagu qabtay sidii khawaarij loola dagaalami lahaa in aa waxaas oo dhan mashruucu ahaa xasan macnii si uu wax ku helu rabay mana dhaaday ahaa maxaa natiijo ah ka keentay dagaalkii siyaasa dagaalkii dhaqaalaha shabaab aa la gashay kii militariga waan aragnaa ee ciidanka wuu ku leeday maxaa haysaa xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri 67 account oo maaliyadda shabaab ay ku jirto ayaan gacanta ku dhigay oo ganacsi ugu jiraan soo helay waa qabqabtay uu ku dhahay adduunka okay maxay ku dhaheen ma taqaanaa okay 67 account maad qabatay haa anaa gacanta ku hayo yiri imisaa ku jirtaa la yidhi 480 million oo dollar waa 500 million adiga nus bilyuun lacag dhadhaweynaysa ayaa ku jirto yiri anaa xanibay argixisada si dhabaan ula dagaalamay
دقالي لون تانقبطي ويحني بيهين هذا ما هاي ها وحي كلهن لعق ما نقربتي إنان كوو كالمين ها لعق تاسي هذا حنبتي أرقق حسادة لا دهي استعمالي دهن لعق كالو بدن وكوو صدرينا مركا استعماش وياي لعقتا ويروان حنبي أرقق حسادة إسكالي يا إسكالي متقانا أكاونا ده ما هات صلاة إن دا عدد ما هات كرتاي هبر قدير إسكالي شباب كودة يدولة دودة ما استعمالي كراهي إساقا أول وحيو إسلاها لعقتان وشاك الدنيا أرقع سدي والله دا قال لما يده بيساكو قادو هو شان ها سعطو أرقع سدي واحاني بيده وأنا كاسو أنا ليس كاسي أنا هرمود نصو جود بسو هرمود أيام نويد ملويرة أي ليس كاسي ليس كاسي وأنا كورت ما صرات ما صرات أي إن عبد كوي نور كوشري حسن شيخ محمود وأحكي لك وش هذا وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك وحيدين أرجحيسي لشقيان قيل الله هذا ييريسا عاوة نمانكي هبر قدير أحا فقير واي فقير صببت عبد قيدين أولي يا إيه نبان عد ورد صح شرعي يا أمور الإلهي ما حمد أنا ما أفايسو سوما لينا كو بدنا واي وقرعنا لك ساعنا نمان كو لسوفولي أنا هندان كو شيقا يا لعقتي قم لعقتان سي أسعطي Somalia say isu jaajus lacagtan waa lacagtii Soomaalida habar gidir ganacsata weyn ay ku jiraan 2006 ma xusta Ethiopianka markii la dagaalamay maxkamadda xilligaasi lacagtii la boobayay la dhacayay dakada laga ururinayay farmaajo wixii laga qaaday cid walba la baadayay dhulkii dawladda guriyi beeri xashiis lagu boobay hantidii dhameyd ee Soomaaliya kota kasan inay ku xukumaan si kasta ay doonayeen ayaa hal mar gacanta ku dhiga Mareykanka